السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انت وعنا وناكسن داوضيال ملكستون ناقا داوانيسان ومركة لأي برنامج كان مرتية ما تضبات كيبا هالمركة داواتان شاشة التلفزيون كيستا تي في تضبات كيبا اسبوعي بهالمر بانسكو صور فريسنا برنامج داوضيال برنامج كنا داوض وبرنامج كان سؤالك سوي دين دون حيسا هي حماسة داقاركا حمارسنا داوضيال إذن كهر نعماي سدحي سؤالو دي فلنقين تودية bal halka ay suuqiyaan tagnay daawasho wanaagsan walaalon kugu soo dhawaynaa barnaamijka murtiima telefishinka star dumar kor magacaaga ugu bilaabaya magacayga maxamed cali axmed balaara aad baad mahadsantiin barnaamijka aad soo dhawayseen runtii aad baan mahad way anigu kaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo maxamed diyaar baanay way maxamed waxaad sheegtaa magacyada laba suuradood oo ku soo degay maka mid kastaani aayada ee united states aayadood labas waraado ma ka soo degay oo labada bay heenin hayda istaax sadan ya stii tanaydo labada waraado waxaan maraynaa labada waraado new ayadoo gno stii sadan sama stii tan ayadoo حجرات يا نملي سؤال كلام كويدينا يا واحد شكتك واحد مركو واحد لقو درا يا رادا مركو حلقة قاضنا وين هذا مركو واحد واحد لقو درا يا رادا مركو حلقة شرنا وين هذا حلقة قاضنا وين هذا نيو مركو واحد واحد لقو درا وين أنا يا مركو حلقة شرنا مركو حلقة قاضنا ويا رانا نيو دي سؤال هذا دق بد ويدسي بل سؤال كلا كتلا سنين بعدنا وحا وحا لقد دار يا دنا يا رانا مكت من وين يعني انه مكسايا وي سؤال بس تحد بك ودون حدش قلت حيوان كان اول من عربي سو صارو حيوان كا الحيوان كا حن مرينا انه يا يحاسك ما سنتاي ادم لا لون كوكو سو دوينيا برامج كمرتي ما تلفيشن كاي ستار هذا مكعي كوبلا مكعي ولا لا سيد ابراهيم لا لا قلبنا سمك لا لا سيد اخو انا قلبنا سنه كلها ألا واحد يشكتا واح مركو حلقو درا يا رادا مركو حلقة قادن وين هذا ولا لا مركو حقف أحلو حلقو درا مركو وين هذا مركو حلقة قادن مركو يا رادا سمع إن قفكو في الوادي كوا حلقة قادن ملانا يا سيد مركو قفلو حلقة حدا وخلا سيا ساسو ملانا يا وي هي السؤال كلو كفتنا كويدي هي ما أنت هدي لقورا هذا واحد دلبو واحد دلبل هي واحد دلبل لها قبل أن دوني دوغوش على الأولاد هاي دلبل لها هاي ها واي يوم مات ادو مات ولا لو كنت سو دوينا يا برامج كمرتي ما تعرفيش شكا يستار ما قاعد يقول ما قاعد يقول واحد لهذا موجي احمد جمالي موجو ممكن فرح سنه اللي قلقي بقى نسيت برامج كمرتي ما سؤال بره بينك ويديو راه اللي بقى واحد يشكتا لما قاعد يضل بس ورودود او كسو دغي ما كميد كستني ايدي يو ستيت ستيت نايدود والله ما قرني والله سؤال كلام كويدينيا waxaad sheegtay wax markaa wax lagu daro yaraada markaa wax laga qaadana weynaada markaa lagu daro yaraado markaa laga qaadana weynaado garan maayo la allah ee dib baan soo baaray su'aal kale kaftana ku idinayaa maanta hadii lagu raa wax dalbo maxaad dalban lahayd ya waxaan dalban lahaa number 1 hooyaday number 2 na jacaylkayga kula lagu kugu soo dhaweynaya barnaamijka murtiima telefishinka istaarada magacaygu bilaabay waxa ku dhaweeyaa saxardiid maxamed abdullah saxardiido oo ku faraxsanaad igala qayb qaadanaysid barnaamijka murtiima markii marna waan galay wanaagsan baqulay waxa galay wanaagsan waxaan ku weydiinayaa su'aal waxaad ii sheegtaa magacyada laba suuradood oo ku soo degay maka mid kastana aayadeegu ay yihiin state state aayadood waxa weeyaan suuradaha seetan isku dayo state state aayadood labaduba ma keenay kusoo degay وحويان من وحويان الداريات ما مالين بيناتي تكالنا والنجمي رمضا سألت لك ويديني وحدي شكت واح مركو حلقو درا يا رادا مركو حلقا قادن وينا مركو حلقو درا يا رانا يا واح مركو لقا حوالا حلقا قادن وينا لي سوعيش هسيدا سكتين وحويان مركو حلقو درا يا رانا يا marka wax laga qaadan weyn aniga taa garan maayo waye wa ma tsanta ay aan ma ku soo dhuban kulay barnaamijka murtiima ma tifishan ka istaarada magacaaga ku bilaabaya aan ahmed ibraahim balayda amnay galab wanaagsan maamo
kalaab la mid ah amna hadii sheegtaa wax marka wax lagu daray yaraada marka wax laga qaadan weynaada tamiyan garalayaan waxaan su'aal kale ku weydiinayaa hadii sheegtaa xayawaanka aan awoodin carabki soo saaro yaa xayawaanka aan awoodin inuu carabki soo saaro mooy haa libaaxa ma garanayaan kayo wad maadsan tahay kusoo dhow baan ku leeyahay barnaamijka murtiya ma telefishinka istaagdo magacaagu bilaabaya magacaygu waa ibraahim mustafa inuu wehe ibraahim galab wanaagsan galab la mid ah ibraahim waxaad ii sheegtaa magacyada laba suuradood oo ku soo degay maka mid kastana aayadeegu ay yihiin state statan aayadood mid kasta ku dambeeyna ma garan waa su'aal kalan ku weydiinayaa waxaad ii sheegtaa wax marka wax lagu daro yaraada marka wax laga qaadan weynaada mar wax lagu daro u yaraada saacada walaal kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijka murtiya telefishinka star magacaygu bilaabaya walaal magacaygu maxamed axmed caabi walaal maxamed ow su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo waxaad ii sheegtaa magacyada laba suuradood uu kusoo degay maka mid kastana aayadeegu ay yihiin state statan aayadood aayadaa miya aayada state statan suuradoodo aayadoodu kusoo degay walaal su'aashaa ma karay walaal waayo waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan awoodin carabka soo saaro xayawaanka aan awoodin waa yaxaaska walaal yaxaaska walaal kusoo dhow baan ku leeyahay barnaamijka murtiya ama telefishinka star adigoo magacaagu bilaabay walaal waa dhowahay magacaygu waa xamkaas maxaadayaane kaafi oo galab wanaagsan baan ugu horeyn ku leeyahay su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo galabna midoona jawaab waayo waxaad ii sheegtaa wax marka wax lagu daro yaraada marka wax laga qaadana weynaada walaalio su'aasha ma garan xayawaanka aan awoodin inuu carabki soo saaro xayawaanka carabki sinu soo saaro waa diinka su'aal bay kuweydiinaa kaftana wa maanta haddii lagu dhao maxaa dalban wax dalboo maxaa dalban lahay gabadh yaa si ayad ka dalban lahayd gabadha marka ha gabadha dee marba ciddaanan ugu rabo taas walaal kusoo dhow baan ku leeyahay barnaamijka murtiya telefishinka star adoo magacaagu bilaabaya waan dhowe walaal waxaa lahaa bashiir cadees bashiir oo warta uga horey intii kusoo dhow baan ku leeyahay mar labaad su'aal baan ku rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa laba magacyada laba suuradood uu kusoo degay maka mid kastana aayadooga ay yihiin state statan aayadood laban kugu celiyo su'aasha su'aasha waxay ka odhanaysaa waxaad magacyada laba suuradood uu kusoo degay maka mid kastana aayadoogu ay yihiin state statan aayadood suuradaa kusoo degay maka yaa may su'aashaa ma garanay su'aal kalan ku weydiinaya waxay sheegtaa marka wax marka wax lagu daro yaraada marka wax laga qaadana weynaada wax lagu daro yaraada su'aasha waxaan filayaa inay tahay marka wax lagu daro yaraada weynaada su'aasha ma garan su'aal kalan ku weydiinaya maanta haddii lagu dhao wax dalbo maxaa dalban lahayd waxaan dalban lahaa gabadh ya ficid diigis ka waala kusoo dhawaan horta ku leeyahay ugu horeyntii barnaamijka murtiya telefishinka star adigoo magacaagagu bilaabay aniga shaafiic cabdilahi baa leeyahay shaafiici oo galab wanaagsan galab wanaagsan shaafiici waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan awoodin inuu carabkiisa soo saaro awoodina inuu carabkiisa soo saaro marka mucarab baanu lahay mise inuu soo saaro xayawaanka wallaahi anugu horta mana yaa maaragan xayawaanka xayawaanka ma garanaayo ma garanaayo ceemahe su'aal kala ku weydiinayaa waxaad ii sheegtaa wax marka wax lagu daro yaraada marka wax laga qaadana weynaada marka wax lagu darana marka wax laga qaadana weynaanayaaba
marka wax lagu darana uu yaraanaya lukaadi lagu daro shekadaan kam ma garanayo walaal ma garanayo akra ku idinaya maanta hadii lagu wax dalbo wax dalbin lahayd hadii lagu raado wax dalbo adduunka soomaa adduunka hadii lagu raado wax dalbo wax dalbo lahaa waxaan u jecelahay dumarka soomaad arag hablaha weliba soomaad garan adduunka soomaad jecelahay yoon ba dalbo lahaa yaa anigu adduunka lama maanin maxaa kaa maqnaa diyaadana hesho miyad walaanta iyada ku dhantay wax waliba maanta hadii lagu wax dalbo maxaa darbi lahayd in xajka lii geeyo aan ku soo cimraysto maadsan walaa ku soo dhowaan ku leeyahay barnaamijka murti matrifishanka istaarad magacaagu bilaabay walaala waa maadsan taa ku dhowaan magacaagu waa cumar maxaa dilay cumar uu goorintii gelay wanaagsan marta ku leeyahay waxaad mar waxaad ii sheegtaa wax marka wax lagu daro yaraadaa marka wax laga qaadana weynaada marka wax lagu darana yaraada marka wax laga qaadana weynaada walaa walaal ma garan karo su-aalkan kuweydiinaya waxay jirtaa laba suuradood oo magacyada laba suuradood oo maka ku soo degay mid kastana aayadeegu ay yihiin sideed-sideetan aayadood mid kasta sideed-sideetan aayadood oo labadaba maka ku soo degay marka aan fiirsado mid waa anfaal maya anfaal ma aha mid waxa weeye baasha qasas midna waxa weeye baasha nabad su-aal kale kaftana ku weydiinaya maanta hadii lagu wax dalbo maxaa dalban lahayd maanta hadii la wax dalbo walaa waxaa dalban lahaa in xajka la geeyo sanadkan haa waa dalban lahaa maanta haa ada weeyo dadkao dhan muslimiinta o dhan isugu imanaya oo dadka halkaa jooga shucuur aad ubaan dareemaya marka haddii la yaro meel dambe meeshaasa dalban lahaa waana mahadsantiin star waa idin mahadnaqaya waatahay daawadayaal waan filaya inaad la dhacdeen barnaamijka ee qaabka u dhacayay iyo sidaad u falanqaynayeen bulshadu suaadxdii su-aalood aan dhex geynay halkaa iyo suuqii su-aasheena koowaad oo ahayd sheeg magacyada laba suuradood oo kusoo degay maka mid kastana aayadeegu ay yihiin sideed iyo sideetan aayadood dabcan waxay ahaayeen suuratul alqisaas iyo suuratul saad su-aasha labaad oo ahayd sheeg wax marka wax lagu daro yaraada marka wax laga qaadana weynaada dabcan waa sida godka ama boosha kolba si aad u taqaanaan su-aasha saddexaad oo ahay daawadayaal sheeg xayawaanka aan awoodin inuu carabkii soo saaro daawadayaasha waxay sidayn talo muxuu noqon doonaa waa xayawaan kaloo yaqaana yaxaaska intaas ayaanu kusoo afmeerinaa daawadayaal barnaamijkii murtiyamaad ood kala socoteen shaashada star t v oon toddobaadkiiba hal mar hawada ku kulanno barnaamijka aalab waxaa idin soo saartay anigoo fayse cabdilaahiya waxaynan daawadayaal la-aan toodbarta ku kulanneen waa kamaramaanada ayaa dhansika inoo qurxinayay muuqaalka quruxda badan ee daawanayseen aniga ayaa dhammaan bahdii star t v waxaad kaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu